weerar kan oo ku bilaawday qaraaxyo ayaa dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab waxay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Janaay Abdalla oo qiyaas ahaan 60 kilometir dhanka galbeed uga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland oo isku dhinac ah ay ururka Al-Shabaab dadka deegaanka qaarkood oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa sheegay in ay maqlayeen daryanka hubka culus maadaama dagaalka u dhaxeeyay labada dhinac uu ahaa mid socday in ka badan hal saac saldhiga weerarka lagu eekeeyay ayaa lagu soo waramayaa inay ku sugnayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubaland gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Danab dhinaca kale bayaan ka soo baxay afayeenka dhanka howlgalada ururka Al-Shabaab Cabdiaxiis Abu Musab ayaa lagu sheegtay mas'uuliyadda weerarkii ka dhacay deegaanka Janaay Abdalla ee dowladka magaalada Kismaayo Abu Musab ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay cagta mariyeen saldhig uu sheegay in ay ku sugnayeen ciidanka Danab iyo kuwa kale wuxuuna intaa ku daray in weerarka ay ku dileen ugu yaraan 89 askari oo ka mid ahaa ciidanka dawladda Soomaaliya afayeenka ayaa soo hadal qaaday in weerar jidgal ahaa ay ku qaadeen ciidamo ku sugan deegaanada Baarsan Guuni buundada Daariq iyo Singaleer iyo sidoo kale Yontoy kuwaasi oo isku dayayay in gurmad ay u fidiyaan xerada weerarka lagu qaaday isagoo xusay in halkaasi iyana ay ku gubeen ilaa 20 gaari oo nooca dagaalka xiriirada kala duwan aanu la sameeyay saraakiisha ciidanka xooga iyo kuwa maamulka Jubaland ayaan inoo suuro gelin maadaama isgaarsiinta ay ka maqan tahay hawada ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal oo ka soo baxay taliska ciidanka xooga oo ku aadan weerarkii ka dhacay deegaanka Janaay Abdalla weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ay wado qorsho lagu bilaabayo wajiga labaad howlgalada ka dhanka ururka Al-Shabaab waxaana howlgaladaasi wajiga labaad lagu wadaa in xoogooda ay ka dhacaan deegaanada Jubooyinka oo wali ay ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laage fursada ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami